waxaanu halkan annagoo ka faa'iidaysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si bareeda ay u jabiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobadii jabiyeen oo kale ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jabiyo si bareere loo jabiyey oo kale ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa saddex iyo tobnaad iyo firqadiisa afar iyo tobnaadba, in labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani si bareere u baalmareen anshaxa ay komishanka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go-aan cad, waxaanu ku soo gudbin doonaa aanu u gudbin doonaa labada xisbiba go-aan cad oo adag oo ah jabinta ay mutaysteen khuseeya. Court of Conduct-kana haddii la nooga helo wixii aynu ku heshiinay wax ka duwan diyaar baanu nahay wixii commission lagu xukumay inaan qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo. Haddii aan xisbi xaakimka kulmiye wixii halkaa ka yimidna garowshayaga waa ka bixinaynaa. Waxaanu taageerayaashii iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa wakiil kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka. Kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaan runtii halka laga gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa. Ku hambalyeynaya go-aanka ay komishanku qaateen muxuu ahaayey xeerka berigidooda anshaxanka la seexanay go-aanka hadda ay ka soo saareen, iyagana waan ku hambalyeynaynaa go-aankooda inaanu sugnaa. Haddii lalaha xisaabtana waxaan ugu gawaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro.